tani waxa ay ahayd maalin taariikhi ah. Waxa ay ahayd maalin uu guuleystay qof aan la filayn, balse dadku ay qulubta ka jeclaayeen. Aan dib ugu laabano jawigii hoolka doorashada Soomaaliya xilligaas 8 February 2017. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Cusmaan Farmaajo. oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay hambalyo. Ma jirin madaxweyne ka shacbiyad iyo taageero badnaa oo wax isqabsaday isu soo baxyada loogu dabaaldegayo guud ahaan dalka farxadda guusha madaxweyne Farmaajo. Maanta waxaa xilligaasi laga joogaa 5 sano, 1 sano ayaa dheeri ku ah muddoxileedkiisa sharciga ahaa, waana madaxweynihii 9aad ee maamula fila Soomaaliya. Intii uu kursiga joogay madaxweyne Farmaajo waxa uu wajahay caqabado tirabeel ah. Waxa uu la kulmay mucaarad xooggan, hayeeshee waxa uu la yimid dhaqamo iyo astaamo ka duwan madaxdiisa ee ka horreysay, waxaana ilaa hadda muuqata taageero ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan dib u milicsano waxqabadkiisii madaxweyne Farmaajo uu ku guuleystay dib u qaabaynta maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha, tayeynta iyo tababarada ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dib u soo celinta maxaabiis fara badan oo Soomaaliyeed oo laga soo furtay wadamo kala duwan oo shisheeye, soo celinta maamulka hawada Soomaaliya oo xilligan laga maamulo caasimadda Muqdisho, iyo dib u qaabaynta siyaasadda arrimaha dibadda oo lagu saleeyey is ixtiraam iyo wada shaqayn si siman ah. Dalku xilligan wuxuu ku jiraa doorasho, waxaana meel wanaagsan maraya doorashada golaha shacabka. Waxaana la filayaa in dhaqso ay qabsunto doorashada madaxweynaha oo si weyn ay dhaha ugu hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo weliba danayaasha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba daawada waxay ay kula tahay adiga noogu reeb fariinta, commentiga, sheergare muuqaalka, lana wadaag saaxiibada.